magaalada muqdisho oo aan iyadana dhawaan booqday dadkii aan kula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya mudane aadan cabdulla cusmaan oo dadka intiisa badani ay u yaqaanaan aadan cadde mudane aadan cadde rasmiyan waxa uu degan yahay beertiisa oo ku taalla Mushaani oo u dhow Jannaale markaan muqdisho kula kulmay waxa uu ka soo laabtay socdaal uu dalka dibadiisa ku tagay waxaana aadan cabdulla cusmaan weydiiyey bal markii ugu horreysay sababta ku dhalisay inuu siyaasadda ku biiro waxaa igu dhaliyey Soomaali qabiil inay ka baxdo oo yani isku mid ay noqoto inaan wax ka shaqeeyo ayaa igu dhaliyey intii aad siyaasadda ku jirtay waxaad ka gaartay jagada ugu sarreysa oo waxaad madaxweyne ka noqotay dalka Soomaaliya xilal kale oo kala duwan dabcan waad qabatay muddada aad siyaasadda ku jirtay ma xusuusan tahay go'aankii kuugu adkaa ee xafiiska kuugu soo maray ama dhibaatadii kuugu badnayd ee aad kala kulantay maamulkaaga siyaasadeed muddo dheer baa ka soo wareegtay marka yani wax alla wax iga hor yimid oo yani ama aan ku farxo ama yani aan maduran ka noqdo ma xasuusto xaqiiqada walaakiin anigu dadaal baan hayay intii horta Israa'iil waxaan qortay anigu 1944 bishii Febraayo yaa qortay waxaan ku dhaartay Soomaali ninka aabbahay hooyada ay dhaleen iyo ninka ay ugu sheegay inay isku mid yihiin marka cadaaladaas iyo qabiildiidaas yani anigu Israa'iil ku qortay waxaan qoray anigu yani balweyno inaan qortaan uga soo tagay oo xamar ka qorto Cabdullaah Ciise asaguna ii soo qor marka awalan leegadii waxaan ahaan uu numberkii Cabdullaah baan ka dhigay numberkii 29aad ku horeysay intii qortay anigu numberkii 30aad baan noqday marka hadee anigu waa shaqeeyay intii sababtida waa shaqeeyay Ilaahay waa iga sareeyay laakiin wax ma gooni aan lahayn oo aan ahayn yani Soomaali inay isku mid noqoto ku dadaal oo contribuire waxaan ahayn ma jirin hadda dalka Soomaalida waxaad ka warhaysaa dhibaatooyin fara badan inay ka dhaceen intii aad ka shaqeynaysay maamulka ama Soomaalida dhan aad madax u ahayd ma saadaalisay oo maamulka jira iyo dadku siday u dhaqmayaan marna ma istiri dagaal la xoog leh iyo sokeeye ayaa sidan u dhici doona ma ismaana dhihin maxaa jira xaqiiqada 7 sano oo presidenta ka ahaa xaalku waa socday yani in kastoo qalad u dhacayay wax weyn oo dhaco yani muxuu aan waxaas aan yani aan sira ama isaas noqota ma jirin inaan qabiil ka dhaafno deregna aynu gaarno cudurka aan dhamayno shanta in lees dhaxkeeno bashoodu wada cayaarto shanta in lees dhaxkeeno gumaysiga ka dhowrno adduunkana u dhaxayno